laba xarumood oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gashay, gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka 8-aad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fariistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,098, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%. Macluumaadka ardayda gashay 10 kaalin ee ugu sareysa imtixaanka shahaadiga fasalka 8-aad ayaan shaacin doonaa. Sundus Bashiir Cabdullaahi Sahal oo dhigata dugsiga Miima 1 waxay keentay 666, celceliska guudna waa 95.14, waxayna ku guuleystay kaalinta 1-aad. Usaama Axmed Cali Warsame oo dhigta dugsiga SYL Gubta wuxuu sidoo kale keenay 662 oo isku celcelis gaaraysa 94.17, wuxuuna ku guuleystay kaalinta 2-aad. Xafsa Cabdulqaadir Jaamac Cilmi ee dhigata dugsiga Taysir International waxay keentay 662 isku celcelis ah 94.17, waxay sidoo kale ku guuleystay kaalinta 2-aad. Waxay booska ku cariirisay Usaama Axmed Cali Warsame. Cabdifataax Xasan Maxamed Cali oo dhigta dugsiga Albirri wuxuu keenay 661 94.43, wuxuu ku guuleystay kaalinta 3-aad. Cabdisamed Axmed Iidle Shuuriye oo dhigta dugsiga Noobal wuxuu keenay 659 oo isku celcelis ah 94.41, wuxuu ku guuleystay kaalinta 4-aad. Xamdi Xuseen Nuur Ibraahim oo dhigata dugsiga Iqra Moodal waxay keentay 656 oo isku celcelis ah 93.71, waxay ku guuleystay kaalinta 5-aad. Nasteexa Maxamed Muxudiin Diblaawe Almarzaawi ayaa dhigataa waxay keentay 654 oo isku celcelisa 93.43, waxay ku guuleystay kaalinta 6-aad. Cabdulwaduud Cabdinaasir Cali Mursal oo dhigta dugsiga Alfalaax wuxuu keenay 654 oo isku celcelisa 93.43, sidoo kale wuxuu ku guuleystay kaalinta 6-aad. Aisha Xasan Maxamed Aadan oo dhigata Imaam Maalik waxay keentay 654, waxaa isku celcelis uu yahay 93.43, waxa ay ku guuleystay kaalinta 6-aad. Kaalinta 6-aad marka waxaa isla wada galay 3 arday. Asma Ismaaciil Yuusuf Cabduqaadir oo dhigata dugsiga Alfajri waxay keentay 652 oo u dhiganta 93.41, waxay ku guuleystay kaalinta 7-aad. Liibaan Mustaf Maxamed Axmed oo dhigta Macalin Cadow Ceelasha wuxuu keenay 651 oo u dhiganta 93, wuxuuna ku guuleystay kaalinta 8-aad. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Samatar Ablaal Wehliye ayuu dhigtaa, wuxuu keenay 648 oo u dhiganta 92.17, wuxuuna galay kaalinta 9-aad. Farxaan Cali Salaad Diiriye oo dhigta dugsiga Mucaasir wuxuu keenay 646 oo u dhiganta 92.29, wuxuuna ku guuleystay kaalinta 10-aad. Waa 10 arday ee ugu sareysa
امتحانك شهادتك فصلك سديدات بريمير وولت وابليكيشن عصوب او كوكاني بريمير بانك فايدوينك بريمير وولت وحا كميدا وادسكدي وانجلين كرتا اديغو جوغا غوبتادا داتكانا اكاونكا كولاهين بانكيغا بريمير واي اسكدي وانجلين كران بريمير وولت دوكامدا ايا غنعسيادا كلادوان اياد وح اوغا ايبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعق اياد او ديري كرتا قفكالي لغوغوناسو ديري كرا سيفضود اكاونكاغا ايو مستر كاركاغا بريمير بانك اياد كو حيرا كرتا كان مامولان كرتا لعقا اياد كدلبان كرتا اصحاب تابا اما واد او غولان كرتا لعقا لغا سو دلبادي دقاقا لعقاها غانا واد كلاسو عون كرتا غانعسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعق بحنتا معا ميشودا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير وولت او كلاسو دق حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير